dunidaynu maanta joogno waxa la yaqaanaa ama sidii ibn khaldun ay qori jireen waxa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sareeya leh inta badan inay dadka kala jabiyaan mentally u jabiyaan saxaabadii nabi maxamed waxay iyagu isu arkayeen maadaama macallinkooduna nabi maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam warkay xambaarsayn ay rumaysayeen inuu ilaahay toos uga yimi dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan waxay rumaysanaayeen nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkan inuu ilaahay ka yimi saadaraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida wax bari lahaa markay seebirta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan markay muslimiintu dagaalada bilaabeen futuuxaadkoodii ay Persia istileen Persia waa dawlad qadiima waa dawlad muddo soo jirtay waa dawladii jabisay markaa dawladii Romanska ahayd waa dawlad culture maamul leh oo kala dambeyn leh oo ciidamo leh waa dawlad xadaara leh oo thaqaafa leh waa dawlad qaab maamul leh muslimiinta markay dagaalku cabaar socday ay waxay damceen inay wada hadal la furo wada hadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta kamid ay wada hadlaan ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminay wuxuu ku tala galay nimankan inuu jabiyo maskax ahaan markaa meel buu goglay waxa la dhigay kaarbadiyada cascas dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay sariirta boqortooyadu fuulay saddex saxaabi mid baa loo soo diray markaasuu la hadlay wuu noqday warbal mid kale soo dir buu yiri mid labaad baa loo soo diray wuu noqday warbal mid kale soo dir buu yiri mid saddexaad baa loo soo diray saddex saxaaba kulba mid u yimi Hudayfa iyo Mughira ibn Shu'ba iyo Rabi'i ibn Amir saddexdaba saddex qiso cajiib oo kala kulmay laakiin mid un baan u socdaa Rabi'i ibn Amir baa u yimi waa nin inta dagaal ku soo jiray maryaha ilhaylan iska wata faras yaroo gaaban wata hubkiisa iska xidhan soo galay dabeetana waxay yiraahdeen hubka dhig madaxda loolama tagay de madaxda anigu uma imanay isaga yeedhay buu yiri hadaa rabtaana sayidaan ugu tagay dikran iska noqon waa loo sheego waxa la yidhi ninkiisaas uu leeyahay bal soo daayay buu yiri wuu soo socday kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisa yaraa gaabnaa dabeetana barkimooyinka kamid ku xidha dabeetana wuu soo galay markuu yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakarayaa wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo war haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kana ka timaadeen xoolaanu idin siinayna wax baanu idin qabanayna kan baanu idin qabanayna kan ee wadankiina ku noqda buu tilmaamaya marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey Rabi'i ibn Amir wuxuu leeyahay Allahu ibta'athana لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة وحلي إلهي ما نسوبحيي وحانا ربي نسوبحيي dadka ciidu doonayna anu ka saarno adoonsiga dadku is adoonsadaan oo freedom freehet dadka inaan xorriyad u saarno dadka inay xor ka noqdaan bini aadamku inaanu is adoonsanin bana loo soo bixiyay buu yiri ilaahay oo qura in dadku adoomo u wada noqdo waxaanu soo baxnay buu yiri inaanu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno cadaaladda islaamka u bixino waxaanu soo baxnay buu leeyahay cidhiidhiga adduunyo inaanu idinka saarno waa adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geey nin kale cidhiidhi adduunyaanka ha saaraya laba goo yar buu sitaayo maxay faras yaro gaaban u wasta ninku cidhiidhiga adduunyo ka saarayana waa ninka kan meel kasta gogoladay laakiin wuxuu arkayaa bimanzuurihi maca hada waxa soo dhan uu haysto inuu cidhiidhi ku nooliyay marka waxaan ka saarayaa buu leeyahay cidhiidhiga adduun oo waxaan ku saarayaa maxay ila sicatiha فارق مادي و دحيين تولكا لما مثلا دين تلمامي مدي waxa weeyaan احد الصحابه قال الدقيق يرو فرسميسن bay cununayna markaas wax la saxaaba la weydiiyay sida uu cuni jirteen idinku horta daqiiqda
dabeetana wuxuu ku yidhi maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annaqiya min xiina ibtacahahu allahu xataa qabada. ilaahay rasuulkiisu daqiiqdan saafiga ah, yacni markii la tumay la farsameeyey deetana la shaandheeyey deetana budada qudha noqotay, daqiiqdaa budadee keliya ah nebi maxamed ishiisaba ma saarin buu yidhi sidii ilaahay u soo diray. daqiiq saafiyaba nebi maxamed ma arag. markaasay waxay ku yidhaahdeen oo miyadan cahdigii nebiga munkhal miyadan haysan buu yidhi. munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. miyadan manaakhil haysan baa la weydiiyey. markaasuu wuxuu ku yidhi maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala. nebi maxamedba shaandha ma arag. haddaba waa shaandhadaa yar wax ka weyndaaya, shaandhaba nebi maxamed ma arag buu ku yidhi. markaasaa taabicigii wuxuu yidhi oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sideeba wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin. markaasuu wuxuu yidhi shaciirka intaanu tunno oo dabeetana haadinoo afuufno sidii reer baadiyaheenuun fo intaanu nidhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. alimaam ibnu jariir atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya sheekh annadawi baa ibnu jariir atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay madaa'in furteen. madaa'in waa caasimadii markaa looga talin jiray dowladdii bershiya la odhan jiray. caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran, dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. waa saxaabadii. wuxuu tilmaamayaa yacni faahashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu fara iska maris moodayeen. wuxuuna fara iska maris maahe waa maxay? waa cunno. ragga sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysanaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashan ay dib u noqotay sidee baynu manduumadeennii valueskii qiyamkii iyo caqaa'iddii iyo wixii aynu sharcigan iyo wixii aynu sidanoo dhan see baynu u waafajin karnaa tan oo u raacsiin karnaa. innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhaahno qiraa'a jadiida. waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino. naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saaro. inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yar adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan. maynan garanin inay bini aadam iyo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. dhanna hoos buu dunidu u socotaa oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. aqoon-yahanka dunida ee waaweyn in badanoo ka mida isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin. hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba man made waxay inay dagaalami doonaan aan dadku goobta tegi doonin. dayaaradda ku garaacaysa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. technology halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhiyo cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. yes, technologygu halkaas u socdaa, trendkaas u socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska bedelaan. laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg.
dasaatiirta waxa ku qoran bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin wax waliba waxay u sii socdaan hoos laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay inferiority complex baa inagu dhacay waynu nafsiyan baynu u jabnay dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay baynu dareennay ay su'aalaadka Yurub la isweydiiyay waxa ka mid ah masquulaha ku tukan karaayo meelaha yani ceeb baa dareemaysaaba in lagu arkaado forforsanaya waa ka khajilaysaa waad ka khajilaysaa marka ninka inuu salaad ilaahay u tukado ka khajilaya mid kale wax gaarsiinaya ninka inuu ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani ma cid kale wuxuu sheegi karaa ma cid kale wax gaarsiin karaya waxaynu raadinaynaa qatciyaadkii sharciga waxaynu raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno si kale aynu wax u dhigi karno soo duuduuba waxaynu leenahay waxay soo naqliyaan ibn Taymiyyah ibn al-Qayyim iyo kitaabadoodan ay nimanka kristanka kula doodayaan ama diimada kaga waramayaan iyagoo dooda qole la galayo ay qolada yuhuudeed leeyihiin waxaanu ama ahlu kitaabku ay leeyihiin waxaanu i'tiraafsanay Muhammad inuu nabi ahaa laakiin daanana nabi carbeed waha yani markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dawladan weyn iyo wax kan malaha nin beenaala dadkana dhan ma daba socdaane heedaan idhaana ninkani xaq buu ahaa laakiin wuxuu xaq u ahaa un carab buu ahaa nabi carabta loo soo diray annaguna kaayagii baanu haysanaynaa idiguna kiina ummad kastoo jabta asaasay u fakartaa waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa saxaabada i'tizaaz maxaa nooleeyay waxa nooleeyay nabcigay ka cabeen baa saafi ahaa waa marka koowaad ilaahay iyo rasuulkiisa toos uga cabeen wixii ay u sheegeen waa marka labaad ee diinta ay baranayeen inay ku dhaqmaan u baranayeen waa marka saddexaad waxaynu leenahay ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen hal tusaale aan lisiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay habeen maka ka qaaday dabeetana madiina la geeyey madiina maaha waxaa la geeyey bayt almaqdis baa laga dheelmiyo waxa la qabadsiiyey maxay cirka waa la soo celiyey wuu yimi quraysh baa la kulantay haye bay dhaan bal saakana waran umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke wuxuu yidhi xalay bayt almaqdis baan togo ka soo noqday iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen oo dadka ma u sheegi karaysaa haa buu yidhi waa la isugu yimi oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalay baan inta maka laygeeyey bayt almaqdis baan ka soo noqday su'aalay weydiiyeen oo ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay oo uga jawaabay waxaasoo dhan uma socdo Abu Bakr oo meel joogaa loo tagay oo la rabo in lagu jeeseeso saaxiibka wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi markaasuu yidhi muxuu yidhi xalay baa laygeeyey mako laygeeyey bayt almaqdis oo haddana waa la soo celiyey لئن كان قاله بيري سيدا ميو يري ها بيدا هداي دبته هاي وركي الناس يقولوا لي هداي دبته هاي إنه يري رمبو شاقي وايو عركا ليغا سو وحيو دابان كرما يستابو يري ما waxaan ka rumaysanay in meel yar dhulka ku taalo ka soo noqday ayaan ka rumaysan waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo adna waxaad ka waramaysaa magaalo dhulka ku taalo tagayo ka soo noqday idan yaqiintaas ay qabeen waxaan ku soo koobaya markaa saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn islaamnimada ku weyn cinda Allahi ku weyn nusuus quraan iyo xadiis ay sheegayaan in badan oo kamid inay ahlu janno tahay ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan heerkooda lama gaari karo laakiin diintan waxa loogu talagalay ilaa qiyaam saaca inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno waynu ilaahay rasuulkiisa toos uga qaadano waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadino iyo inaynu ku dhaqanno oo fulino iyo inay sida iyaguba uga xubsiibteen jaahiliyadoodii uga xubsiibano wixii aan diin ahayn oo ilaahay tiisa ku dhaqanno تمرد موسى صفر استين تسكو جبين صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.